kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada warwixii naga soo gaadhay geyiga soomaalida dudugta iyo caalamka intiisa kale oo idin ka iman doona xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay sanad guuradii 2019 ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya. La taliyaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Jawaan ayaa xilka iska casilay. Xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu ka hadlay xubno la xidhay oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Ardayda wax ka barata jaamacadda Togdheer International ee magaalada Burco ayaa mudaharaad cabasho waxay ka sameeyeen magaalada Burco. Waxaa gurmad la gaarsiiyey dadka shuban biyood ku saameeyay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaynaan u gulin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, dhammaantiin iyo dhammaanta ayaan ku wada nasanno. Qadar hayeysiisa.